warsidee anigu kalsoonaan kara hadii dalku wiim ka u dhashay isagu alaab inoo soo waarido dalkaba dhimasho ku ah sidee baa loo aamini karaya war muwaadiniinteena inuu aamin baan leeyahay way nagu filan yihiin dad badan oo roo Soomaaliland oo qaarkood anigu aan garanayo ayaa jira oo aqoontan leh in la yiraahdo qaranka Soomaaliland buu u qaabilsanaanaya wuxuu ka eegaya dawada dhacday dawada iyo wuxuu ka eegaya iyo cuntada waa nasiib darro weyn Abka Wafi waa application casri ah oo kaa qabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyadeed sida SAD, SAHL, EFC Plus, xawaaladda Taj iyo waliba bangigaaga iyo waliba sidoo kale inaad si fudud u soo wici karto dalka. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Wafi waa isku xulaha qurba joogta iyo qaran joogta. Xeerka rayidka ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 43aad farqadiisa 5aad wuxuu cadeynayaa shaqo uu muwaadin qaban karo inaan loo dhiibi karin qof ajaaniba aynu dhaliishannay marka horeba mas-uuliyadooda ay qaranka u hayaan wallahi waxaan u arkaa fashil siyaasadeed iyo fashil mas-uuliyad darraan u arkaa qofkani dal buu ka dhashay haddii dalkiisu uu alaab inoo soo mustaafuriyo alaab kwaalitigeedu liidato sidee buu dalkiisii la dal buu ka yimid qofkani waa muwaadin dal kale u dhashay haddii dalkiisu inoo soo waarido waxaynaan garanayn sidee loogu kalsoonaan karaa waxaan aad iyo aad uga xumahay un xalay u dhan ka seexan waay muuji dadkii dalkiinni wax ku dhacay ee damiirkii kaga dhacay waxaan xalay arkay guddida qaranka u qaabilsan tayada ee inaga eegaysa cuntada dhacday ee inaga eegaysa quality-ga cuntada ee inaga eegaysa dawooyinka oo xalay qof ajaaniba u dhiibtay ama u magacowday intuu gudoomiyuhu isku shaandhayn sameeyey ayaa waxa uu gudoomiye inooga dhigay hay'adda cuntadeennii iyo dawadii ayaa qof magaciisa ajaanib ayaan arkayo loo magacaabay inuu qaranka u qaabilsanaado dawada iyo cuntada arrintaas ay u kaliftay inaan ka hadlo waa wax aad iyo aad loola yaabo weeye waana dhacdo xanuun badan ayaan u arkaa anigu arrintan xalay dhacday oo aan welibana cidina wax iska weydiinay iyadoona aaminsanay in la heli karo qof reer Soomaaliland waa aqoonteedii leh iyadoo la heli karo hadday xitaa dhacdaba oo la yiraahdo waan u baahanayba dee waxaa loo ogolyahay inay la taliyaal noqdaan waa aqoontooda iyo khibradooda ay ka faa'iideysanayaan laakiin in qaranka Soomaaliland uu mas-uul uga noqdo qof magaciisu qof magaciisa dee aan arkayo inuu ajaanib yahay oo welibana magac islaam aan lahayn in la yiraahdo qaranka Soomaaliland buu u qaabilsanaanayaa wuxuu ka eegaya dawada dhacday dawada iyo wuxuu ka eegaya iyo cuntada waa nasiib darro weyn waxa kaloo niyadana arkay shaqaale cabanayo qaarkood xirxiran yihiin reer Soomaaliland oo iyaguna ka cabanaya shaqaalaha ajaanibka xeerka rayidka ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 43aad farqadiisa 5aad wuxuu cadeynayaa shaqo uu muwaadin qaban karo inaan loo dhiibi karin qof ajaaniba marka wallahi aad iyo iyadoo marka horeba hay'adda aynu la yaabanayn shaqadii hawsha qaranka ay u haysa iyo halkii qaranka kaga jirto aynu arkayna inaanay aynu arkayna dadkeenni aynu dhaliishannay marka horeba mas-uuliyadooda ay qaranka u hayaan in haddana isku shaandhayntii lagu dhaxarko qof ajaaniba oo welibana halkii halbowlihii qaranka loo magacaabay wallahi waxaan u arkaa fashil siyaasadeed iyo fashil mas-uuliyad darraan u arkaa waana aad iyo aadna waan uga xumahay waxaanan leenay war arrintaa laga noqdo waxa kaloo istuul taagaya sidee baa qofkani dal buu ka dhashay haddii dalkiisu uu alaab inoo soo mustaafuriyo
alaab kwaalitigeedu liidato sidebuu dalkiisii la dal buu ka yimid qofkan waa muwaadin dal kale u dhashay hadii dalkiisii ino soo waarido waxaynaan garaneyn sidee lagu kalsoonaan karaa war sidee ugu kalsoonaan karaa hadii dalku imka u dhashay isagu alaab ino soo waarido dalkaba dhimasho ku ah sidee loo aamini karaa war muwaadiniinteena inuu aamina baan leeyahay way nagu filan yihiin dad badan oo reer Soomaaliland oo qaarkood aan waan garanayo ayaa jira oo aqoontan leh haddii la baahiyo waxaan aaminsanahay inaan kumanaan helayno maaha boqolaal kumanaan inaan helayno waxaan leeyahay warrintaas oo mas-uuliyad darro arrintaa lagu noqdo baan leeyahay هل بوليه قرن كينو كو آميني مينا أجانبي هادا شقدي سوو بهانتين لطاليا كدكت قف موادنا ودالك اللحاجة علاكالي وعروتي سوو والد كي سيدد كي سيالك أهل كان ايشوغان أنو قف أجانبي ما أمسنين أنو كو آميني كرنو نولاشي دين أنو كو آميني كرنو ونولاشي هل كان لو ديبي ما هامل مسخرا ونولاشي بلا آدمي ودودي إي عنتدي وانا لبضا ينو كو باهي بضان نمانتا labada ay Soomaaliland maanta ugu baahi badan tahay weeye cuntada iyo dawadu marka qof ajaaniba oo magac islaam aan lahayn oo wadan kale u dhashay aan waxaan aaminsanayn lagu aamini karin marka waxaan leeyahay arintaas waa qeyr masuulnimo hay'adaas ay isku noqoto qof muwaadina oo reer Soomaaliland ah oo magacowda halka ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي اذيق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو الهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيري نمبر كا قابن 121